farshaxanka ardayda dhigata fasalada farshaxanku waxay samaysan doonaan qaab akhris oo ku dhisan farshaxan iyadoo ku salaynaya xirfadaha iyo aqoontooda aasaasiga inta ay ka shaqaynayaan afar fikradood oo aasaasi u ah abuuridda shaxanka abuuridda ka jawaabidda samaysiga soo bandhigidda iyo isku xirka iskuulada Anoka-Hennepin ardaydu waxay dooran karaan inay qaataan koorsada farshaxanka dhammaan afarta sano iyadoo ay ku xiran tahay helidda jadwalka marka laga yimaado taas qaar badan oo ka mid ah koorsooyinka la bixiyo ardaydu waxay sidoo kale dooran karaan laba dooq oo ay ku meelayn kara heer dugsi sare waxay waaxda farshaxanku bixisaa 12 koorso oo la kala dooran karo ay ku jiraan ceramics 1, 2, and 3, computer art 1, 2, video art 1, 2, drawing 1, 2, 3, jewelry and craft design 1, 2, medical illustration Coon Rapids High School only, painting 1, 2, and 3, sculpture 1, 2, 3, advanced placement studio art, drawing, painting, advanced studio art, ceramics, sculpture. Ardaydu farshaxanku waxa uu weligiis u taagnaa sida gaarayaal kala duwan oo laga ogaanayo sida aan nahay farshaxanku waxa uu bixiyaa qaab loo fakaro si la mid ah sayniska ama xisaabta kala duwanaanshaha sida fasalada iyo suugaanta farshaxanka wuxuu isticmaalaa dhaqamada awalba ee adduunka ardayda doonaysa inay soo bandhigaan halabuurkooda saameyntooda kalsooni iyo xirfado qadarinta kala duwanaanshahooda shakhsiyadooda waxay ogaadaan sida adduunka looga eego dhinacyo kala duwan waxayna iskuulka degmada Anoka-Hennepin ka qaataan koorsooyinkaas waa maxay tallaabada xigta aad hagahaaga isdiiwaangelinta sawirka kadibna fiiri qaybta waaxda si aad wax badan uga ogaato macluumaadka la xiriira shuruudaha iyo lashooyinka la iska doonayo qaybo badan iskuulkeena ka mid a waxay bixiyaan koorsooyin khaasa oo laga yaabo inaysan ka muuqan muuqaalkan fadlan booqo websaytkayaga iskuulka ama la xiriir la taliyaha iskuulkaaga si aad u hesho macluumaad dheeraada